madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waliba mas-uuliyiin salsalo ka mid ah madaxda xisbiga muxaafadka ee kulmiye xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba socod shaqo ku mariyay gobollada bariga ee Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Ceergaabi xarunta gobolka oo yeesheysanayga waxaana kontroolka magaalada Ceergaabi waftiga madaxweynaha kaga hortagay shacabweynaha aada u tiro badan isla markaasna sitay calanka Soomaaliland caleemo qoyan iyo waliba calanka xisbiga muxaafadka ee kulmiye waxaana madaxweynuhu markuu soo gaaray afaafka hore ee magaalada Ceergaabi oo midnimadu gacan qaaday mas-uuliyiintii cuqaashii iyo waliba madaxdii tirada badneyd ee soo dhaweynta madaxweynaha u diyaarsanayd waxaana madaxweynaha iyo waftigiisa la soo galbiyey afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliland taasi oo loo diyaariyey inuu madaxweynuhu u kala hadlo shacabweynaha magaalada Ceergaabi isla markaasna muddada badan bacadka ku sugayey waxaan og horeyntiiba halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin sarsaro ay ka mid yihiin madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo waliba wasiiro dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Ceergaabi xarunta gobolka Sanaag isla markaasna gogol xadh u ahaa waftiga madaxweynaha yaasha waa gurigii laga tafiirmay waa guri barakaysan reer Ceergaabo halkan ilaa magaaladii wuu isaystaa wuu ku dhan yahay lagu soo dhowaynayaa adiga iyo madaxdaadaba waxaan leenahay ku soo dhowaada Ceergaabo gobolka Sanaag soo dhowaada soo dhowaada aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowayntaadaanu kaaga mahadnaqaynaa waxaanu kaaga mahadnaqaynaa imaanshahaad halkan ugu timi mudane madaxweyne gobolka Sanaag degmadii saddexaad baad maraysaa haddaynu sii soconno ma dhowa gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii gobolka Sanaag maantana reer Ceergaabo ama reer Sanaag kuma kala hadin waa ku soo dhowaynaynaa waa soo dhoweyn markhaanti waxa kaa ummaddaa inaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland loo kala hadin ee reer Sanaag isku duuban yahay maanta waxaynu iska jarray Finlay nagu xaman jiray oo reeraa ama beelaa waynu ka badbaadno maanta madaxweynihii qarankaynu si wanaagsan u soo wada dhoweynay madaxweyne ku soo dhowow gobolkii Sanaag degmadii Ceergaabo oo nabad ah oo isku dhan oo isku duuban tobankii markii lagu doortay gobolka Sanaag dahab baa laga helay reer Ceergaabo madaxweyne Muuse Dahablana way kuu yaqaaneen mudane madaxweyne toddobadii sanaad talada dalka haysay roobku nagama u qaadin madaxweyne Muuse Dahable hortii dahabka maanu helin mudane madaxweyne madaxda marka la doorto iyo hoggaamiyaasha dalalka marka la soo saaro way kala nasiib wanaagsan yihiin ummadna barwaaqa u bilaabanta ummadna dib u dhacba u bilaabma reer Ceergaabo waxay makhaati ka yihiin inaad barwaaqo ku bilowday oo aanu roobkuna naga qaadin Muuse Roblena way kuu yaqaaneen waxaanu qiraynaa haddaanu nahay odayaashii ka soo horreeyay madaxweynaha ama wasiiradii in ay reer Ceergaabo hadleen oo ay hadleen inay yihiin dad isku duuban oo ku wada nool si nabad ah oo gobolnimo iyo sharaf iyo ixtiraam muujiyey waxaan isleenahay reer Ceergaabo wixii laga sheegi jiray waxba kama jiraan sow sidaa maaha Ceergaabo waa dad wada nool ehela nabad ku wada nool isku meel u jeeda waqtiga nolosha ka wada hadhayna inay wada qaabeeyaan diyaar u ah waxaanu idinka aqbalay oo idinka guddoonay soo dhowaynta muddada sugayseen ee muddada saadaalinayseen ee jidka u taagneedeen madaxweynaha qaranka iyo waftigiisa ee muujiseen midnimada qaran ayaanu idinka guddoonay oo idinku hambalyeynaynaa oo idinka mahadnaqaynaa oo madaxweynuhu ugu calool adeegay waqtigan adag in gacantaana lagu codeeyo gacantaana dalka lagu difaaco Ceergaabo Ceergaabo waa mahadcelinayaa dadweynaha reer Ceergaabo inkastoo reer Sanaag ku dhan yahay maanta halkan oo wacdara dhigay maanta ayna madax martay muxibadii ay u qabeen madaxweynahooda waxaan rajaynayaa maalinta maalinteeda
او اه سدح يطبق نوفمبرنا الى ديكي دونتان وعدرا كاكدر وحان دمان اذي كم هاد علينا يا سيدي سودوين تالاياب كله وحان وقوم هاد نقيام مدح رقماتك قيبت هوين كقاتي هوين ك لاني يرادا يعني اذا ماذا تاقنا متدري داريزة لديار قرين ايي ما يديار قروب ايين عنا توساي ساقيمين تا ايو مناسبة داني قيمة هاي راضة هاي يو مدحوينها وناقة يو محبضة او هايسان ايينا توسيسا وحنا نوكش ذا القاضن انا هدي الله إلى هذا ان عدكو نساس وكلاو ودعي دونو ما توحى مقدهات بهاد كعي عيري قابو واحد موجسي من لمو واحد موجسي ورا لمو واحد موجسي محبو هذه آد بعد قبها سنتي سيدا شرف ترى يا قروح لبنان يا دوسول ويسير اللوكر هالين عرقامو ما توحي تهيس ترى قارة يلنا وامير أول لنا هاي نو كل بسي وحوي يا قبل كي أو ياشي ميرا كرو وكر شيك شيك الناي هل كرو أول لنا ذاك غير عرقامو وحن هالكلمة سوى جديد يا دايتي أنا كل بيا أولا ما ملك قبل شال عشاء فر عشاء بحي زل أرقيسة لكن سقف أرقيسة كصاب بحب ظهر كوي مالا يا دو أصليت يا ما أنت نقصو دويسين مال والبوال نقصو دويي لكن تي ما أنت واحد عجائب فربضان أو مجالاً أو صباحاً أو ذلك قادم ويني أو أضياب أو عدوك عالم آد إيا آد باقو مهدستيهين وحاسي قارا وسي مهدنا قيادة داليرا حالي يدو مراشان يطول مرايسا تبراجركو بناك سيحليك هاترو القائر ومدر وقوه الرئيين ووكتين غابلانا آد ياد باقو مهدنا قيادة تاريخ خوران وي عرقاب على هذا حي وقالوا عرقاب ما تيقول كسناك وانا قام اقوقا بشان ايا نبدا اكون متكفر على التين اعير قابو ايا سيود وين تاوين اد ايا اد بانو الشعبية مرحبا لكم اهدا غينا دل اما قبل اما امارتي مجتمع بلد قري وحكوكا هرومة عافبات كوهلا نبض كوهلا تعليم كوهلا وطلال الداء ذات شوكتا اضياشي سينتا طلال هايسا أما أقوياً كإلى هاي وقت يا كبيرة أيها دتك كسر اللي بعتويك أو أهر سيدا نول الونكسن دتك رعير قال واحد نسيه هل إنا هلال أضيال أيام مضح مضح دقامات سياسات جنا عصته إلى هاي وافتشي إنا النوال كود الولادان دتك ودان اللي بعتويك ودنا كذا سهران كدبنا بروقنا إلى هاي سياسة عنش الشيء وقص نبدودة كفر أضيقي قارهان مضح لقمس عير القابو آد يا آد وانو قمهن غنوحاني مذيهين عنان عبد الرشيد علي عنان شور دا سي بي اي تي في عير قابو